ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee sida gaarka auto baran ee loo yaqaan danaba iyo saacadihii ugu dambeeyey waxa hawlgallo dhinacyo kala duwan oo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo sida ay sheegeen markii hore gacanta ay ku hayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dalab ee hoggaaminaysa hawlgalkan ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamadu ay la wareegeen deegaanada kala Gambare, Dawacaale iyo Geediyaan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana ay burburiyeen saldhigyo halkaas ay ku lahaayeen dhaqdhaqaaq Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in hawlgallada ciidamadu ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose halkaasoo xilliyada qaar ay ka geystaan weeraro kala duwan. ciidamada sida gaarka auto baran ee xoogga dalka Soomaaliya ee danab ayaa sidan oo kale waxa ay xilliyo hore hawlgallo kala duwan oo qorshaysan oo qaarkood deegaano ay kula wareegeen ka sameeyeen meelo badan oo ka mid ah gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbada Hoose. inta badan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda uu ku dhex mara dagaalku, waxaana mararka qaar dhacda in Al-Shabaab weeraro toos iyo kuwo gaadma ahba ay ku soo qaadaan ciidamada ku sugan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. hore ayay dowladda Soomaaliya u sheegtay inay ka go'an tahay xoreynta guud ahaan deegaanada ka maqan gacantooda ee ku jira gacanta Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer oo hore mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay sheegeen in la sii wadi doono howlgallada istaraatiijiga ah ee lagu xoreynayo deegaanadaasi. Idaar Usmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, magaalada Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa Telesom.